waxaa muddooyinkii u dambeeyey cirka isku sii shareerayay khilaafka golaha deegaanka kadib markii 7 xildhibaan ay soo dhigeen mooshin xilka lagaga xayoobinayo maayarka gabiley oo lunsaday lacag dhan 7 bilyan oo lacagta Soomaaliland shilin ah. hase ahaatee xukuumadda Soomaaliland ayaa awood dowladeed ku hor joogsatay kalfadhi ay dalbadeen xubnaha golaha deegaanka degmada gabiley, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ay soo saartay warqad lagu joojinayo kalfadhiyada golayaasha deegaanada dalka. arrintaasi ayaa markii tafsiir sharci lagu sameeyey ka hor timida xeerka lagu dhaqo golayaasha deegaanada dalka, isla markaasina sharci jebin ku ah xeerka 22 ee lagu dhaqo golayaasha deegaanada. intaasi kadib waxaa gabiley soo gaaray hirgooyin iska soo daba dhacayay oo xal u raadinayay musuqa uu ku kacay maayarka caasimadda gobolka gabiley maxamed aamiin cumar cabdi. dhowr jeer ayaa kulamo lala qaatay si xal loogu helo khilaafka golahaasi, balse ilaa hadda xal looma helin. arrintani ayaa aad looga hadalayaa goobaha la isugu yimaado degmada gabiley. maxamed ibraahin obolos oo ah nin dhalinyaro ah islamarkaasina ka mid ah dhalinyarada ka faalloota siyaasadda Soomaaliland ayaa TV ga gobonimo wax ka weydiiyey sida uu arko iyo sida xal loogu heli karo khilaafka sii huraya ee golaha deegaanka degmada gabiley. seen wognahayba in dhoweydba musuqmaasuqan gabiley ka dhacay waxaa u xusulduuban xukuumadda madaxweyne muuse biixi oo sidii ay u aasi lahayd musuqmaasuqan gabiley ka dhacay u xusulduuban oo u ordaysa waftiyo kala duwan oo ilaa heer madaxweyne ku-xigeeni ayna soo gaareen. waxaa intaa horta noo sii dheer maalmahan soo baxay marka uu mas-uul imaadeba gobolkan sidii aynu arkaynay markii dhoweyd ee madaxweyne ku-xigeenka maalintii hore uu yimiday waddo miisaaniyadii hore ku jirtay oo lacagteeda beri hore la cunay ayuu maayarku dhagax dhigay oo miisaaniyadeedii iyo lacagtii lagu dhisayay horeba loo cunay. dee maalintii dhoweyd markuu Itoobiya ka soo noqdayna waxaad arkaysan isagoo garoonka carabsiyaad markuu madaxweyne ku-xigeenku arabsiyo marayade dhagax dhigayade aan waxba ka jirinde si uu u tuso mas-uulka yimiday waa kaa shaqaynaya. horta waxaas oo dhani waa dhalanteed loo dhigayo kolba mas-uulka yimaadade khiyaali uu maayarkani dee ku shaqaysto. midda kale musuqmaasuqa gabiley maanta wuxuu kaga duwan yahay musuqmaasuqyada dalka ka dhaca ayaan horta dhadanu nayre gabiley aada isku weydiinaynaa. waxaanu ogeyn baki mas-uuliyiinta degmadaasi musuqmaasuq yar oo lagu helay waa lagu xidhay waa laga qaaday xitaa lacagtii buurama maayarkii hore dee waa si kulka lagu gooyey. haddaba annaga waxaan u aragnaa haddaba kan gabiley wuxuu kaga duwan yahay. waxaan u aragnaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha oo gabiley ka dhigtay saldhig naasir cadid wasiir ku-xigeenka arrimaha dowladda hoose maxamed aamiin ayuu aqalka martida u fadhiyaa beryahanba iska ka daaya isaga rakaabkiisiiba dee noogu soo gaadhay marfashiyada magaalada noogu yimaada. markaasay noo sheegeen waa reer gabilow lacagtan aad sheegaysaan 7 bilyana maxamed aamiin muu cunine madaxtooyadaa la geeyo dee madaxweynaha ya ayaa qaba ma madaxweynaha dacweynaysaa ma nalagu dhaa. haddaba madaxweyne annagu shaki baanu ka qabnaa inaad dee aamiin waxaanaad ku difaacaysaa ay tahay inaad lacagtaa adigu qabto siduu noo sheegayade taasna waxay muuqan doontaa maalmaha soo socda. waxaanu madaxweyne kaa filaynaa haddaa dadkan gabiley ee ku doortay ee haddana doonaysa inay mar labaad ku doortaan in yar un sharaf agtaada ay ka leeyihiin ood qadarin iyo ixtiraam u hayso arrinkaasi siday cadaaladu tahay ee sharcigu uu difarayo dalka ayaa dee kusoo dhex geli kolba warqad sharci lagu jabinayo uu wasiirkaaga arrimaha guduud maxamed kaahin soo saaro waa kii isagu waqtigii daaryaale isagoo ku doodaya dee waxa jirtay dowladihii hoose ayaa xeerkoogii dee iyo sharcigii la jabinaya. maanta warqadan uu soo saarayaa miyaanay kuwii la mid ahayn. waxaa lagu bilaabay gabiley in dadkii reer gabiley iyadoo lagu isticmaalay weliba dee lacagtii ummadda laysku diro oo qabiil qabiil layskaga horkeeno oo la yidhaahdo matalan waxaan maayarka haystaa waa reexaad waa reexaad ma haystaan maayar dee dadku unbay ula simayin dee haystaa golahana kolba ninkii wadi karaya ayuunbaa dee wadaya cidda maanta aan goluhu wadaana ee haddaan nay reer gabiley aan ku raacsanahayna dee waa isla maayarka reerkoogii cabdirashiid haybe
sida uu cabdiweli uu noqday wasiirka wasiirada ugu aqoon badan ayaad naga soo dhex qaadatay ayaa de golahayga deegaankana inaad ina kaa noogu aqoonta badan leh aad naga dhex qaadato aanu ku taageersanahay aqooyaan maxamed muddadii madaxweyne mise biixin waqtigii uu ololaha ku jiray waxaa ku ololan jiray sarreynta sharciga iyo ciribtirka musuqmaasuqa iminka labadiiba dibina way ka dhaceen sharcigiina waa la jabiyey musuqmaasuqna waa la sameeyey arrintaasa waa rasa arrintaas waxaan u arkaa in de madaxweynuhu uu isburiyey de oo isagu halkii uu inaga odhan jiray sharcigaa sarraynaya musuqmaasuqana zero corruption baan ka dhigayaa inuu dee xagga kale kaga hor yimidayba musuqmaasuqana boqolkiiba boqol uu ka dhigay corruptionkiina uu sharcigaba u jabinayay isagii uu ku difaacayay ciddii samaysay sharci darada oo golayaashii sharciga u lahaa ay ku hayaan oo ay caddaan ay hortaalo madaxweyne midda kale waxaan kuu sheegaynaa inamadan xisaabta ku haya dee golaha ee golaha ayhi waa kuwii maayarka dee iyagu shalay doortay maantana dee musuq bay ku arkeen sidoo kale aqoon-yahan maxamed ibraahim obolos waxa uu eedeymo soo jeediyey barasaabka gobolka gabile oo uu sheegay inaanu dhex ka ahayn khilaafka golaha deegaanka barasaabka gobolka horta maaha nin ka dhexdhexaada dee arrinkan waayo madaama uu yahay wasaaraddii arrimaha gudaha uu arrinkan halka golaha dhex uga ahaan lahaadee waa nin la socda aamiin oo mar walba aamiin dee gacanta ku sita aba aasayaanba oy ka kowiyiinba isaga naasin caydiidba oo aqalka mar sida iminka degande gebilide sidii musuqmaasuqan gebilay dee dhulka loo dhig lahaa golahuna wuxuu taagan yahay sharcigu hortiisa uu taagan yahay sharcigana dii cid ka odayeyn kartaa ma jirto kuwaasi horta waaba drop out iyagu oo waa niman qareen u ah maayarka degmada dee iyo musuqmaasuqa waa ehelkii musuqmaasuqa waxaabaan qabaaba in iyagu dee lacagtan bar qabaanba todobada bilyana ma garaatay marka sidee loo eego ayay tii ku qabaan mad magansa dee se ay ugu dhiiran yihiin difaaca maayarka haddana waxaynu arkaynaa dee warqadaha wasaaradda arrimaha gudu soo saarayso madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici ayaa muddooyinkii uu dambeeyey waxa waday dadaalo uu doonayo inuu ku xalliyo khilaafka golaha deegaanka laakiin dhowr kulan oo ay la yeesheen xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ayaa uu waayey meel uu ka dhaafo sharciga golayaasha deegaanada dalka oo xildhibaanadu ay ku doodayeen islamarkaasna ay sheegeen in wasaaradda arrimaha guduhu ay jabisay haddaba iyadoo sidaasi jirto bal aan dib u milicsanno muuqaal uu maxamed kaayin kaga hadlayo waqtigii xukuumaddii daahir riyaale sharci jabin wasaaradda arrimaha gudahu ay ku samaysay golayaasha deegaanada dalka marka ugu horeysa waxa ugu badan ee axsaab xusbiga xaakimka ahee udub madaxweynaha golihiisa wasiirada golaha baarlamaanka golayaasha deegaanka axsaabta siyaasiga waxa qura ee qarankaa loogu howlgalaa ha noqoto in sharcigiisa la ilaaliyo in sharcigiisa la ilaaliyo oo weliba ay ilaaliyaan cidda sharciga maanta kursiga ku fadhida ee ay ku imaatay haddii waa kow distoorka in la ilaaliyo iyo shuruucda ka fiirsanantana in la ilaaliyo waa kow khasaarnuux ibraahim telefishinka gobonnimo gobolka gebiley